imigu waxaan ka baqanayaa sidii ninka marka mar ama masquna ama shinidu cunto marka mas la yidhaa carri jiray ama marka shini carri jiray ninka fayl sita inaa ka cararo fayl baad sitaa alaabada ayaan maal maalintu maali sahlan maaha markii hore anaa keligii wadi jiray markaan caafimaadku u baqay ayaan idhi waaba maari ku-xigeenkuna maalin fadhiiso dadka gebigiisu adeeg ba uma socdaan talo inay siiyaan uma socdaan waana loo shaqeyn waayo uma socdaan qof haddaan imika anigu xeer ku xiisinaya bixinta dhulka weli dhul ma bixin marka si alla qadaraynu dhul bixino qofka waxaynu siinanaa in ku filan oo qoys ahaan ku filan maaha inuu ka baac mushreeye ma ha intaa ku filana inaanay weligii muran ka gelin ayaynu sugaynaa insha allahu tacaala halkaa loo istaagay isagana muddaa laga rabaa inuu wax kaga qabto ku dhiso oo hadduu dhis waa lagala soo noqdo hadduu dhistana inay u nabad gashoon muran ka dhicin ayaanu insha allahu tacaala qorshaynayna wixii ah hore ee aada sheegteen xildhibaan waa dhibaatooyinka aanu ka shaqayn kari laanay arrinta dhulku waa aafo weyn qarankana wuxuu u baahan inuu wax iska weydiiyo halka arrinta dhulkuna haddaan intay goori goortay wax laga qaban meel xunbay ayay inala tegaysaa imika dee arrimo fara badan oona doona halkan aan kaga hadlo oo lagu mudan doono dhibaatooyin waaweyn ayaa arrimaha dhulka maaratay wuxuu u baahan yahay dood albaabadu u xidhan yihiin in arrimaha dhulka laga yeesho dhulkii baac mushtar buu galay qof kastoo inuu hudmo doonayaa wada iyo umadan dhulkeedii inuu qaatuu rabaa marka arrintaas waxay u baahan tahay runtii in maaratay xeerar adag kuwii hore aqbasheen qaar ka sii adag oo birka adag ilaa waxa ugu qaalisanay maanta la maamulaya waa dhul weye dheema weye dhulka maanta sharciga lagu maamulayaana dee unu adkaada markaa weye marka siyaasad aada u adag shuruuc aada u adag baynu u baahannahay annagu laakiin waxaa naga go-an inaanu arrinta dhibaatada arrimaha dhulka faylasha inaanu insha allah si ugu dhaqsaa badan uga gungaadno maantadaa shalay doraad guddi gaara oo arrimihii maabiskan beeraha magaaladu saa ogtiin qorsho guud ama maab guud ma laha maabkeedu waxa weeye beer la qorsheeyey oo beer kale ku xigta la sii qorsheeyey oo sidaa ayuu isaga fiday marka in kuwaa la saxo muranka laga saaro keebaa maab rasmi ah waxaaso dhan guddi loo saaro maari ku-xigeenka hogaaminayo ayaa gacanta ku haya deg degna insha allah way u dhammaanaysa waxaanu rajeynaynaa xildhibaan in arrintaas soo afkoodo oo qofka wixii cashuurta lagaga qaaday qarankan u difaaco qofkan muwaadinka cashuur buu bixiyaa fayl buu leeyahay haddana faylkiiba mid kale laga dul geliyey haddana mid kale haddana mid kale dadka way suwada haystaan madaxa ay isu sudhan waxaana rajeynayaa maxkamadaha ka garnaqa dacwadaha dhulku dadkaasi marka la dhaariyo in ilaahooda way ka baqaano waajibkooda gutaan oo si cadaalada dadka isku haysta dhulka ay u kala guraan ay u kala hufaan u kala haadiyaan arrinta helitaanka maayarka horta anu geed meeshaa ka dhex baxay baan kamaba baxa meesha mar dhow imika dhowr shir bay sugay markaan dhammaystan oon xaranayaa maalin walbana waaya caynka laakiin dee shaqadii xafiiskuna waxay u baahan tahay inaanu u fikiro mar keli noqdo haddaan idhaahdo 24 saacadood baa albaabku haygu furaado dee xitaa marka dhinaca kala keegto mid cadhaysan miduu laga qaaday mid qori sita mid bur sita dee albaabkii berigiiyo maxamed xaashiya furaada xilligii maxamed caashi khayr allah siiye maayarkii inay horey sharfanaa dee dhulku sidan mu ahayn imika ummadiiba way wada waalantay maalintii dhan haddaan fadhiyo geedka dowladda oo soo hosteeda boqolka qof ee ii yimaada hal qof baa arrin kale igala hadla ama baahi igala hadla 99 dhul bay igala hadlay dhammaan oo wada xanaaqsiyey qof walbana waxaanu xaq u lahayn buu doonayaa dee marka mar walba arrintaa ma ahayn laakiin waxaanu samaynay arbacada labada duhurnimo waa iman kartaa waxaa soo fadhiista dhammaan cid kasta oo ay khusiisay shaqada dowladdaas agaasimayaashii saddexdeeda xubnood maalintu maali sahlan maaha markii hore anaa keligii wadi jiray markaan caafimaadku u baqay ayaan idhi waaba maari ku-xigeenkuna maalin fadhiiso xogayahowna maalin fadhiiso dabeetana bal markaan saa ku wadno maalintaas waa arbacada waa labada ilaa intay ka dhammaanayaan maalmaha qaarkood 300 qof baa yimaada maalmaha qaarkood 200 baa yimaada maalmaha qaarkoodna 100 baa yimaada sabtidan shalay ahayd sabtidii ka horreysay iyadoon ahayn arbaca geedkan fadhiistay labadii duhurnimaan ku gaaday 200 qofna waan qaabilay
marka helitaanku fudud yahay laakiin waxaan idin sheegayaa dadka gebigiisu adeeg buu ma socdaan tala inay siyaan uma socdaan waana loo shaqayn waayo uma socdaan waa dhul nin kastaa fel buu sitaa imigu waxaan ka baqanayaa sidii ninka marka mar ama mascuno ama shinidu cunto marka mas la yidhaha carri jiray ama marka shini carri jiray ninka fiil sita inaa ka cararo fiil baad sitaa alaabta ayaan maal marka aa marka helitaankii boqolkiiba boqol ayaanu wanaajinay waanaanu sii wanaajinaynaa markaanu degmooyinka maraynaa waxaanu ku dadaalnaa in dadkuna soo gaadhaan ima kobis tonkabay baan ka yimay idinka markaan idiin imi dereer kobis tonkabay way daawanayaan waddadii baan u dhex taagnaa nin kasta oo doonaya wuxuu sheegana waan maqlay waanan dhegaystay taladiisana waan dhegaystay hadduu degmada wanaageeda ka hadlaya waan dhegaystay hadduu wax gaara ii sheeganayna waan la istaagay marka helitaanku runtii aada baan u fudaydinaynaa waa sii fudaydinaynaa laakiin de way dhacdaa mararka qaarkood in shaqo xafiis ama shir in lagu jira dee oo la idhaha war dee maanta maalintii dadweynaha maaha